halkana waa halgan radio waxaan wareysi kooban kaga qaadi doonaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowladda Hirshabeelle mudane Cabdiraxmaan Daahir Guure oo ku magac dheer Karoore ee ku soo dhowow saacadda wasiir radio halgan. Wasiir magaalada gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne biyo aad u baaxad weynaa saameeyey bal ka waran xaalka guud iyo dadkii ka barakacay markaa biyahaas lixaada lahaa ee ku fatahay magaalada Beledweyne. Beledweyne waxaa soo gaaray biyo ka yimid wabiga Shabeelle dhinaca Itoobiya ka yimid oo aada badan iyo roobkii. Biyahaas waxay dhammaan saameeyeen magaalada Beledweyne. Dhinac kasta oo magaalada xaafad aheedba 4 xaafadood oo magaalada Beledweyne way wada saameeyeen. Dadkuna waa ka wada barakaceen. Xaqiiqada Beledweyne waxaa la dhihi karaa fatahaad aad u weyn oo aan fatahaadihii sanad waayahan dambe la arki jiray aan ahayn ka dhacday. Biyuhuna waxay ahaayeen biyo badan, marka alxamdulilah waxay ilaahay keena waa alxamdulilah. Wasiir, guddi aad adiga ka mid aheeday oo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle mudane Cali Guudlaabe uu magacaabay ayaa jiray, guddigiini maxaa qabateen oo la tacaalid ah ama taa kulayn ah shacabkaas ka barkacay magaalada? Walaa 10 maalmood oo ugu dambeysay dee guddigii dhammaanteena waa wada shaqeynayna. Madaxweynahana wuxuu ku sugnaa magaalada Beledweyne. Dadkii biyuhu ay godoomiyeen waa ka badbaadeen biyihii dooman iyo gaadiid kala duwan oo isticmaalnay iyo baabuurta ciidamada iyo wax walba. Dadka waxaan geynay meelo ka baxsan biyaha. Dadkii ay suurtagali waayse in laga bixiyana adeegooda aasaasiga doona loogu sameeyey gurmada loo sameeyey hay-ada samafal iyo waxaa iskaashanayay iyo maamulka iyo dad qaar dhalinyarada ganacsatada ah ilaa iyo 3-4 xaafadood oo magaalada Beledweyne kamid ah oo webiga uu hareereeyey oo aan ka bixin biyaha oo loo gurmadan way jiraan oo hay-adaha samafalka wax ka yimiday iyo wax ka yimid maamulka iyo ganacsatada oo iskaashanayo iyo ciidanka admis iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inta waa gaareen. Maamulkii gobolka ee heer degmo iyo heer gobolna waa shaqeeyey. Runtii waxaa la dhihi karaa maamulka degmada Beledweyne shaqo badan qabtay oo maayaradda iyo gudoomiyaha degmada oo kala har lahayn. Heer gobolna raggii la shaqeynaya way caawiyeen, anaga ka guddi ahaana golo wasiira u badneyn. Dadkuna waxay ahaayeen dadkii deegaankii daade qaarkeen aba mataqaanaa xaafadooda ku yiilay. Waxaan la qeybsanaa dadka xaalada ay ku sugnaayeen, waana u garab taagnayn hay-ada samafal oo soo garab istaagayna waa jireen, kuwo kaloo aan sugeynana waa jireen. Markaasna doorka dowladdana waa meesha uu ka muuqday Hirshabeelle. Laakiin waxaan dhihi karnaa gurmadku sanadkan waxaad umalaysaa in biyaha Beledweyne soo noqdeen oo ka jira mataqaanaa daah badan iyo caajis badan ka jiro hay-adaha samafalka haday tahay dowladda dhexe oo 12 maalmood oo biyuhu Beledweyne ka socdeen xukuumadda federaalkuna ay mataqaanaa kusoo qaadanin shirarkeeda shirgalaha wasiirada dowladduna mataqaanaa ayna si cod dheer uga hadlin. Hay-adaha samafalka caalamiga waaweyn aan meesha loo soo jeedin. Marka laakiin Beledweyne biyihii lagu yaqiin biyobaxa waxay lagu yaqiinay ku dhacay wax culusaa ku dhacay oo weyn. Dadka hantida ka baaba'day, guryaha baaba'ay, dadku way barakaceen. Dadku ay hooyo ma haystaan, cunto ma haystaan, daawo ma haystaan. Waxaana hadda waa taqaanaa meesha waxa ka dhacay disaster weyn oo fatahaad ah, wasaq badan iyo biyo badan iyo fatahaad dib culayska samaysay waxa imaan karo caafimaad darro. Weli waxaan leenahay waxaan u baahanahay gurmad, waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha samafalka kuwa ka shaqeeya caafimaadka iyo kuwa gargaarka. Guddigeenii wasiirada caasha gudoomiyaha u aheeday wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowladda Hirshabeelle weli waxay ku sugan yihiin goobta shaqada. Hay-adihii la shaqeeyeen oo ku maadsan yihiin
عندي هذا نص صعدت سيدا مارنت مسيوين كقرن ك هذا مارنت مسيوين كقرن كسيدا نقول نوتر راشين راشين يو قرمت عفماد يحاولوا سوجر عن كسويني لكن ولي ضدك وحي كسويين قوبي هي كقحان هن أباهين اللي قرب يستاو ساعة الوسير سؤال بدن شعبك سويديان واجي هر أما د جرجاركا مركا هايدها إيه دتك دقها ب إن دتك جنع ستدي وح مركا دولة الدحي وحياله مركا مجال ذا أما لو قلت لك على دتك تبع لي سنة وشعبك مجاري جرين ما حد سلي ذا سنة كان وكبد لنا دونا وح هر يقول لي جري أو هديتها مسوق ماسوق عبد الناصر هو قال كي هو أردت كأي مستفيد كنا عادي ولقد بلام مسق مسق بابا وحدت كده واسكبر بقى بدل عسك جرو دت كانوا صدنا سنة ودقال يبر بر يدوات يكجرين هيدون ولا شقينا يعني هيدا الصومالي هلا شقيو أنا قوم أجرك كرو مركي ورنان وهيدا هلا شقي جري وحمص سقه كده عكرو قف بعكو هاستر يقف بيك قحي يقف المو بنان كجوجان وحلو قط لقى يقف وحجرك كره إنه مسق مسق إلى ماهن ما نلعب كرتو دولدنا واحد ده إلو وواحد حتىه عن طوقة شقي هاي سا ضل له حيل ساره وجودي وهذا لقول حساب تماه وشقي هاي عن لكن واحد نسوق جاري وهذا الجور مده ولا الشيء خراب نجرب وحولي إلا هذا نسوق جاري والله كروح كو يلا بيسد حسوق كرت ما بجرب وولي واحد جونا والله نسوق جاران لنا وولي إن شاء الله ugu dambeyntii maadaama aad tahay wasiirka arrimaha gudaha hirshabeelle baaqaaga ugu dambeeyo baaqiga ugu dambeeya waxaan u baaqaa cid kasta oo mataqaanaa naga caawin karta arrinta masiibada fatahaadda iyo xaaladahaas deegaanka wadankaas abaaro badan oo saddexdii sano ugu dambeysa abaara jirtay haddana biyo badan ay imaaday waa iska masiibo rabaaniye alxamdulilah waxa ilaahay keenay laakiin waxaan ugu baaqaa cid kasta oo kaalay ka geysan karta arrintaas anagoo ku hadlayna afka dowladda iyo afka guddiga iyo afka deegaanka intaba waxaan leenahay garab istaagina u baahanahay waxaana ballan qaadaynaa wax kasta oo caqabadaho yimaado in anaga aan mataqaanaa kaalinta kuwaad ka qaadano wax caqabadaho imaan karaa ma jiraan waxaan garab taagnaa cid kasta oo gurmadka wado waxay fasax u tahay inay meel alle meesha wax ka karta ay gaarsiiso cid caqabad ku aanu ma jirto ciddii gurmad samaynayso insha allah aad iyo aad aad u mahadsan tahay wareysigaas aad na siisay haddii aan nahay bakhda raadio halgan saacatul wasiir وما صدق صحيح